بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله خالقها كسر دبالة جنة كدول مديد كليبس محاك ورد عاي ورال كان أبو فلة دبعا وحو قد دبال دقاي او ديار سدي حفلة آد او بلارا او ربي انو قد دبال دقسير عادي ديسا اهيت صدن مليين مادام او قاري مروا البا او مركشان إلا باتن اما لباتن اما شان اتبان اما طبان او قارن وحو سمين جيري مروا البا انو حفلة نوعا سوكلا سمي سيدة بادنا دادك اي سميان oo markaasii waxyaalana ay ku bixinayaan ay ku sadaqaysanayaan ay u xil lamidka marka wuxuu balan qaaday haddii 30 milyan gaaro inuu intaas oo xaflad oo qaban doono oo intaas oo macnaha gabaari ama iPhone ama qarash oo bixin doono oo muslimiin badan iyo walaalihiisa adduunka meel walba ay kala joogan dabcan uu ku sadaqaysan doono wiilkana dabcan oo wiil Soomaaliyeed dhalashada Kuwait heysta kuna nool dabcan Imaaraadka iyo Kuwait u dhaxay inta badan marka sidee ahaataba markuu isu soo diyaariyay asagoo fadhiya 30 milyan xaflad oo u qabtay oo uu sugayo daqiiqadii ugu dambeeyay ama sekanadii ugu dambeeyay asagoo marka tirinaya oo soddonkii mar alla markaysa ugu dhacday oo booday oo farxay oo qoslay marka wuxuuna ku jiray ogow live markaasa waxa dhacay qof kamid ah dadkii live ka kula jiray ee shacabkan guud ahaan ee daawanay kamid ah ayaa wuxuu yiri laacibka adduunka ugu macnaha khatarsan ciyaariyahanka ugu khatarsan ugu macnaha ciyaarta yaqaana waa ninka la dhaho Cristiano Ronaldo markaasa uu falla intuu soo booday ayuu wax ka sheegay wayna dhacdaa caadiyan oo waxa dhaca qof live ku jira dadka boqolaal commentay u soo qoraan qaar wanaag ay ka doonayaan dabcan commentyadaasi qaar xumaan ay u la jeedaan qaar wax bay salaxayaan almuhim sida ahaataba waxa dhacday in ninkan uu soo qoray Cristiano Ronaldo inuu yahay ninka ugu macnaha laacibsan caalamka ugu ciyaarta yaqaana iyo wixii lamidka abu falla uu soo booday markaasuu diiday arintii markaasuu Ronaldo ku jeesjeesay arinta aan rabo videogan inaan ku wadaagno bal si fiican u dhageyso ajiib waxa ah mar alla marka uu sidaa ugu jeesjeesay Cristiano Ronaldo ayaa waxaa dhacday hal mar waa sidaa aad ogow 30 milyan oo qof ayuu sugayay soo ma uu xisaabsanayay inay dabcan u subscribe gareynayaan oo ay noqdeenba iska dhe waxaa hal mar ka baxay 40,000 ka badan yaani 50,000 oo qof oo ku dhawaad oo reer Cristiano Ronaldo yaani dadka taageersan ula jeeda oo muslimiinta ah oo carabti ah ayaa markiiba subscribe-ki kala laabtay markaas wuxuu ku soo laabtay sidaad arkaysaan waxa uu ku soo laabtay dabcan 29 milyan oo daqiiqada ka hor u ahaa markaas waxay u soo wada qoreen intii ka baxday ee kala laabtay subscribe-ka ayaa badankood waxay u soo qoreen haddaan arinta cudurdaar ka bixinin ka badan inta hadda ka tagtay ka badan oo kale ayaa kaasi bixi doonta ee ka laabo markaas hadda ninkii farxadii iyo damaashaadkii iyo dabaaldegii hadal yar iska yiri un bis macnaha ninka Cristiano Ronaldo ciyaaryahanka ugu fiican ma ahna bis un inta ah ee waxa dhacday waa maxay ciqaabta bub inay ku dhacday xogaa kadib wuxuu sameeyay waa maxay marka inuu raali gelin bixiyo oo dhaho walaalyaalo iga raali noqda way iga noqotay ibnu aadanan ahay khalad waa dhaca khaladkii ana waan galay almuhim raali gelin ay toogtoogma ay baryootan ay u bilaabay waxaan videogan u soo qaatay marka aan oga hadlaa waxay tahay nasiib darada caalamka maanta aan ku noolnahay ka jirta jahliga iyo gaal jaceylka iyo taageerada in dhala-aanta ee muslimiin badan oo badan gaar ahaan dhalinyaradii islaamka ay ku barbaareen wallahi waa nasiib darro waxa nasiib darro ah wiilka walaalkooda ah muslimka ah hadal yaro iska caadi ah diin ahaan ay ku taageereen iyo diin ahaan kuma taageereen ulama jeedo waxaan ula jeedaa tusaale ahaan siday kula tahay bal macnaha fiiri qof muslim ah waa adiga tusaale ahaan su'aalan ku weydiinayo qofkan hadda daawanaya siday kula tahay adiga qof walaalka ah oo muslim ayaa waxa ka dhacay khalad marka qofkan kale waa gaal waa taageersan tahay ma dhacaysa qofka walaalkaada muslimka ah inaad u xumeyso waa su'aal ma dhacaysa marka qofka walaalkaaga ee muslimka inaad u xumeyso qofka gaalka adartiisa oo aad macnaha isku dayso inaad u dulleyso aad dhahday yacni haddaadan sidaa qofka aad raalli gelin oo aadan ammaanin waa sida hadda ogow oo aadan ammaanin dhibaatadaasaan kugu samaynaynaa yacni awooddii aad haysatay dabcan oo ahayd subscribe tusaale ahaan inaad kala laabato ma dhacaysa yacni qof muslim ah inaad uga helayso qof gaal ah aaway walaalnimadii muslimnimada aaway qiiradii diinta islaamka aaway jaceylkii dhalinyaradu ay ahayd in lagu barbaariyo oo diintooda iyo walaalahooda muslimiinta iyo almuslim akhul muslim yacni kamana hadlayno ogow yana ka hoos bixin macnaha qofkan wuxuu ku jira waa wanaagsan yihiin iyo macnaha meesha khayra ka socda iyo macnaha diina meesha taalay kama hadlayno waxaan ka hadlayna oo keliya kor ahaantaasi qof muslim ah iyo qof gaal ah ayaa wax dhexmaray waxaa dhexmarayana laasimaan inay ahaadaan inuu qof gardaran yahay maalan haddii haddee qofkan muslimka uu gardaran yahay mar walba adiga lama jiraysid gardarada macnaha ulama jeedataa marka in uu gardaran yahay qofkan oo gardarada darteedana he lagu ciqaabo waa arrin kale laakiin hadal iska caadi ah oo cafawi ah oo tusaale ahaan laacib ma ahan qofkaasi aniga ma taageersani camal intaa keliya dhihid aad dhahday ama qofkan uu dhahay in aad taageeradaad ugala laabato ama aad ciqaabto yacni in haddaad awoodo inaad ciqaabto oo aad dhibaato ku samayso jug ku riddo taasaan ula jeedaa marka waxaa ku dhacay waa maxay in markiiba
intaas oo jug inta lagu sameeyay ee 10 kun ku dhawaad inta laga laabtay kadibna lagu qasbay inuu ninkii he amaano oo u dhaho waa ninkaasi hadda waa ninka caalamka ugu fiican ninkaasi shaxshax weeyaan yaa gaari kara macraha waligaa ninkaas oo kale ma arkin cid sameeyaysan waa ay ma taqaan horta waa muslimiin maasha markuu waxaan ka xusuustay arin xaqiiqatan waa hore aan ka hadlay video videogaas wuxuu ahaa wasiirka ciyaaraha ee Saudiiga ayaa markii Cristiano Ronaldo Saudiiga iibsadeen naadiga ka midka ah ayaa waxa uu dhahay hadal weyn video aan aga hadlay waan soo duway channelka dulmidiidka weyn cidii gasha kaarki karta wuxuu yiri Cristiano Ronaldo waxaan u keenay caalamka carabta in uu qudwo oo noqdo shabaabkeena maanta soo kacaaya inay ku deystaan ay arkaan qofkan macnaha martabadan iyo darajadan wuxuu ku gaaray oo u noqdo role model lafdigaas oo isticmaalaya role model inuu noqdo yacni qofkaasi sidaa dhahay waa wasiir muslim ah waa wasiir waddan muslimiinta ka mid ah weliba martabadaasi ka jooga ayaa wuxuu leeyahay qof gaal ah ayaa waxaan doonaynaa dhallinyaradeena inuu u noqdo role model yacni midkii qudwada u ahaa ay ku dayanayeen waxaad arkaysaa marka meesha waxaa ka sii baxaya qofkii muslimka ahaa inuu diintiisa ku dhagnaado waxaa ka sii baxaya yacnihi jaceylkii muslimnimada waxaa aad iyo aad dadkii aad u malaysa inay ku tartamayaan jaceylka gaalada noocay ahaadaan ha ahaadaan weliba gaalada hadday Cristiano Ronaldo waxaan filayaa intiina taqaana dabcan waa nin ku faana kristaanimadiisa iyo nacam mararka qaarkiisa maalan wuu sujuuda ha la dhaho ama sidaasoo sameeya ha la dhaho yacnii waxba kama bedelaysa qofkan inuu gaal yahay uu gaalnimo aaminsan yahay oo aadan marna qof muslim ah iyo qof gaal ah wax walboo dhac aadan isu barbar dhigi karin oo aadan macnaha mid ka dhigi karin marna macquul ma ahan si walba sheeg ama cudurdaloba samee marka waxaan rabaa walaalahayga soomaaliyeed inaan ku baraarujiyo walaalayaal waxaad ogaataan adduunka waxaan maraynaa meelihii ugu halistasan zamanba zamanku ka dambeeya ama sanadba sanadku ka dambeeya waxaad arkaysaa fidnada islaamkii oo laga fogaanayo dadkii oo diintii ka dhiganaya ama u arkaaya inay tahay wax iska normaal ah yacni weynidii iyo iimaankii qalbiga qofka muslimka ah ku jiray ee la rabay almuslim akhul muslim meesha ay ka baxayso in qofka muslimka ah inuu qofka kale muslimka uu dilo ama dhibaateeyo wax weynba ma ahan dhib maba ahanba waxa uu ku filan keliya in uu tusaale ahaan isku qabiil aynan ahayn macnaha meeshaas islaamkii uu ka baxay marka fadlan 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 caalamkan fidnadiisa sidaa u badanaysa oo diintii laga sii fogaanayo annaga soomaali haddaan nahayna qabyaaladda iyo waxyaalaha nagu weynaad ogtihiin ee boqolkiiba boqol ah inaan ku dadaalno inaan noqonno dad ilaahay diintiisa number one ka dhigta inaan ka dhabayno aayaddii alleh subxaanahu watacaala oo ahayd innama almu'minuuna ikhwa mu'miniinta inay walaalo yihiin oo alleh subxaanahu watacala qur-aankiisa uu ku sheegaayo inaan ka dhabayno almuslimu akhul muslim uu rasuulullahi calayhi salatu wasalam uu leeyahay muslimka qofka kale muslimka oo walaalkiisa macnaha wuxuu doono ha ahaado siday doono ha ahaado qofka muslimka waxaa laga inuu caasi yahay qofka muslimka waxaa laga yaabaa inuu dhibaatooyin ama dembiyo badan uu sameeyo taana macnaheeda ma ahan muslimkan caasiga ah ayaa waxaan ka jeclaanayaa ama iiga dhow gaalka laa xataa muslimka caasiga ah ee ugu daran dhibaatooyinka ama dunuubta badan sameeya mar walba ma dhici karto inaad ka soo hormariso ama aad ka jeclaato qof gaal ah ogow waa ilaahay diintiisa inuu qofka marka muslimka ah walaalkaada yahay gorgortanna ma gasho waa qofkaasi muslimka ah waddankoo doona ha ku noolaado midabkoo doona ha lahaado macnaha muslimka qofka kale muslimka ah walaalkiisa siday ahaataba walaalayaalo arrintaasi meesha ka sii baxaysa fadlan aan u fiirsanno aan ku dadaalno aan ogaano in allah tabaaraka watacaala adduunkan walaalo naga dhigay adiga doon ama diid ugu dambeyn waxaan ku khatimayaa ninkii maskiinkii abuufalla ahaa mar al marka uu sidaa sameeyey oo raalligelintaa sameeyey oo dabcan cudur daartay uu ammaanay inay dabcan u soo laabteen intii kala laabatay subscribe-ka marka allah subxaanahu watacaala hana dhowro dhammaanteenna aan walaalo noqonno in badan aan is-ilaalino khaasatan fitanta caalamka maanta ka jirta intaasaan ku soo koobay jazaakum allahu tacaala khayran wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh